Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Waxtarka dhagayaraha iyo faa'iidooyinkiisa caafimaad ee la xaqiijiyay. Dhagayaraha waa ubaxa ama caleenta geedka loo yaqaano galofis, waana miro faa'iido badan cabitaan ahaan iyo cunto ahaan. Waxaana lagu darsan karaa cuntada iyo cabitaanka. Waxaa kaloo la sheegaa inuu ka soo jeedo dalka Indonesia iyo meelo kale oo ka mid ah qaaradda Afrika. Caafimaadka dhagayaraha. Dhagayaraha waa geed udgoon badan oo lagu darsado cuntada. Sidoo kale, waxay ummado badan u isticmaalaan daawo dhaqan ahaaneed. Sidaas daraaddeed, Soomaaliduna waxay ku darsadaan shaaha iyo cuntada, iyagoo aaminsan in uu xanuuno badan ka hortago. Taasina waa run, oo wuxuu ka hortagaa dhammaan xanuunada iyo cudurrada bini'aadamka dhibaato u geysta intooda badan. Waxaa kaleeto ka mid ah faa'iidooyinka dhagayaraha. Dhagayaraha wuxuu ka kooban yahay oo ka buuxa fiber, fitamiino iyo macaadin. Sidaa darteed, haddii aad ku darsato cuntada, waxaad ka helaysaa nafaqooyin muhiim ah. Waxtarka dhagayaraha. Waxaa ka buuxa xaddi aad u badan oo ah maadooyinka jirka ka saara sunta ama la dagaalama sunta ee loo yaqaano antioxidants. Sidoo kale, maadadan waxay hoos u dhigtaa walwalka. Dhagayaraha iyo xanuunka. Dhagayaraha waa geed xanuun baabi'iye ah. Waxaa loo isticmaalaa daaweynta ilkaha. Sababtuna waa saliidda dhagayaraha ee loo yaqaano Ignol oil. Dhagayaraha iyo beerka. Daraasadaha qaar waxa ay sheegaan faa'iidooyinka dhagayaraha laga helo darteed in shaqada beerka uu wanaajiyo. Waa haddii uu qofka qadar yar oo ku filan ka qaato. Waayo, faa'iidooyinka dhagayaraha waxaa kaloo ka mid ah oo ku jirto maado loo yaqaano Ignol, taasoo u wanaagsan beerka. Dhagayaraha iyo kansarka. Sidoo kale, daraasadaha qaar waxay tilmaameen in dhagayaraha uu la dagaalamo kana hortago cudurka kansarka. Waayo, maadada aynu soo sheegnay ee loo yaqaano Ignol ayaa ka mid ah waxyaalaha ka hortaga kansarka. Dhagayaraha iyo dheefshiidka. Waxyaabaha kale ee lagu daaweeyo dhagayaraha waxaa ka mid ah dheefshiid xumida iyo calool majiirka iyo shubanka. Waayo, dhagayaraha wuxuu ka qayb qaataa shiididda cuntada iyo la dagaalanka bakteeriyada caloosha. Taasi waa faa'iidada dhagayaraha ee kugu riixaysa inaad cuntada ku darsato inta badan. Dhagayaraha iyo uurka. Maadaama geedkan uu leeyahay waxtar iyo faa'iidooyin caafimaad, isla markaana nafaqooyinkiisa ay badan yihiin, taas macnaheeda maaha in qof kasta uu isticmaali karo. Sababta oo ah waxaa jira dad aan qaadan karin. Sidaa darteed, hooyada uurka leh maaha inay isticmaasho geedkan ilaa uu dhakhtar u soo qoro ama uu kugula taliyo maahane. Waxaa kaleeto ka mid ah faa'iidooyinka kale ee dhagayaraha. Waxaa lagu daaweeyaa rheumatism-ka iyo jilba xanuunka. Waxaana la adeegsadaa saliidda dhagayaraha oo la mariyo xubnaha qofka xanuunaya. Sidoo kale, waxaa lagu shubaa nabraha iyo dhaawacyada jirka. Waxaa kale oo lagu daaweeyaa sanboorka iyo neefta. Waxaa kaloo loo adeegsadaa in la qiiqsado ama biyo xoogaa kulul lagu daro si loogu daaweeyo sanboorka. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen faa'iidooyinka caafimaad iyo cudurrada lagu daaweeyo dhagayaraha, iyo sidoo kale dadka aan qaadan karin oo ka mid yihiin hooyooyinka uurka leh. U sheer garay asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Fiidiyowgana like inoo saara. Wassalaamu calaykum.